maalin wanaagsan saaxiibayaal meel walba waad ku joogtaan. Maanta oo khamiis ah iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ama waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ciyaaruhu ayaan eegi doonaa iyo ku jiraan ciyaarihii xalay ee Premier League, dalreegyo isaguna la ciyaaray, iyo waliba Serie A oo la filayo habeenka Jimcaha ee nagu soo fooda leh inuu dhaco kulan aad u adag oo u dhexeeya Juventus iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, kaas oo qayb ka ah in lagu dagaalo ciyaaraha Serie A, inkastoo Juventus ay mar horeba dheereysay. Laakiin Premier League haddii aan ku hormaro Premier League, waxa wax badan baa dhacay oo ciyaar xiisad badan baa jiray. Nimankii ciyaarta ugu adkayd waxay ahayd Arsenal iyo United. Nihu Arsenal shu cusub waa dadaalayaan, yani moogtay baryahan taageerayaashu Arsenal marka aad weydiisood ku tiraahdo nihu yaa qay Arsenal shan qaanu baa tiine labada bir iska ficnaada bariye kala galab galab iska ahayd, marka aad ku tiraahdo waxay ku leeyihiin joke, annagu Emery baan nala wareegay, wingerkiina wareerinay waa naga tagay, Arsenal cusub baanu nahay. Markan haddaba Arsenal shaa cusub waxa weeyaan, hadday gool dhaliyaan wax badan goolkooda ma difaaca karayaan, ma hadday dhaliyaan waa laga dhalinayaa. Manchester United iyo kooxda Arsenal waxaa dhex martay ciyaar aad iyo aad u adag, waxay ku dhamaatay laba gool iyo laba gool oo la isku marwayay ciyaartii ka dhacday Old Trafford. Martial ayaana u bareejeeyay gool uu dhaliyay Mustafi, Arsenal ayaana ku hormartay daqiiqadii 26aad ciyaarta gool, waxaana goolku keenay ciyaartoyga Mustafi kubad uu madaxiyo dhulka birtayta ku dhacday, yacni banaanka goolka, yacni goolku dhaafay xariiqinta ayaa Arsenal gool loogu ansixiyay. Laakiin wax yar 6aad daqiiqo dhaliyeen 4 daqiiqo waa laga bareejeeyo. Martial ayaa ka bareejeeyay kubad uu Rojo Bulsion ahaan u tuuray soo noqotay lagu celiyay oo geeska laga soo laaday buu lugta jag ugu siiyo. Marka waxa weeyaan Arsenal wax badan goolkooda ma difaacan karayso, qaybta koowaadna waxaa lagu kala tagay gool iyo gool. Lacazette oo bedel ku soo galay muujiyeyna inaanba u qalmin Kane iyo bedel lagu keena ayaa goolku bareejiyay isagoo dhaawacmay oo ku dhaawacmay goolka, inkastoo horo ka sii watay ciyaarta. Laakiin Rojo ayaa lugta iyo nin kale oo Billy ba lugta u dhex geliyay oo labaduba kula gamay goolka, isagoo iska socda buuna goolku galay. Digay baa la yiraahdaa isagoo habeen habeen buu habaan yahay, yacni aanu mad lahayn master safe kiisii maaho sanadka kan waa laga yaaban yahay, wuxuu iska noqday master ku gama tii lagu gababa waa ka dhalnaysa. Marka laga seed baana goolku labaad arsa u keenay daqiiqadii 68aad. Laakiin Arsenal waxaan kala yaabay goolkoodu wax badan ma haysan karaan isla daqiiqad kadib 69 daqiiqo ciyaarta, markii uu 68 daqiiqo markuu goolka dhaliyay laga seed, waxa 69 daqiiqo ciyaarta ka bareejiyay ciyaartoyga Jesse Lingard. Inta uu isleeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Saciid Kolasinac iyo Mustafa Isliin kubadda u dhaafay gool hayuu, waxaa isagoo xiimay lugta soo gashtay Lingard oo ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Marka Arsenal wax badan bay ciyaartu markaa kadib sameeyeen, waxa gool dhaliyay gool kale dhaliyeen ciyaarta. Aubameyang bay fursad fiican ay soo martay, goolka offside baa lagu tilmaamay, haddana Aubameyang wax badan bay sameeyeen, yacni Arsenal ilaa ay ka dhamaato ciyaartu aad bay u dadaalayeen. Laakiin ciyaartu waxay ku dhamaatay 2 gool iyo 2 golo. Marka Gunners waxaa aad looga yaabo bandhigiisa ciyaartoyga Gandusi oo Qatar ah, ninka madaxa daashka leh, yacni madaxa timaha waaweyn leh, iyo weliba waxaan Qatar Torreiro oo isagu baryahan bare Arsenal dhanba iska torereysana, isaguna waa Qatar buu ahaa xalay. Arsenal waxay ciyaartay ciyaar Qatar ah oo yacni u qalantay inay ku adkaadaan Manchester qudhiidu maxumeyno. United waxa weeyaan iyagu waxay ahaayeen mar walba oo gool laga dhalay waxay ahaayeen kuwa soo noqonaya, iyagu waxay ku fiican yihiin kan baaga kaaye. Marka ciyaar bay ahayd aad u xiisad badan xalayo. Marka Arsenal inkaartii muddo dheereed baa ku socon doonta, marka inkaartii baa ku sii socon doonto muddo dheereed inaynu ku soo adkaan gagada tan, inkastoo ay 20 ciyaarood unbeaten yihiin, haddana waxa weeyaan hal inkaar bay qabaan, inkaartaas oo ah muddo dheer inay ku soo adkaan Old Trafford. Old Trafford waxa ugu dambeysay inay ku soo adkaadaan sanadii 2006 baa ugu dambeysay tan iyo markaa, oo ay macallimiin badan kooxda isku bedeleen. Ferguson baa tagay, Moyes baa loo dhiibay, Van Gaal baa loo dhiibay, Mourinho hadda joogay, macallimiinta Manchester loo dhiibay waxay ka siman yihiin inaanba Old Trafford looga adkaan. Marka Arsenal goorta ay mataqaanaa ay dowlad u dhalan doonto ma aqaan aniga, yacni mataqaanaad markii meel dhibaato muddo ka jirtayo ama dhinac u joogay meel ama wax badan, yacni arrin farxad la markuu ka dhaca meel oo aan laga filin ayaa waxaa la yiraahdaa warciddii dowlad baa u dhalatay. Marka Arsenal dowladda goorta u dhalan doonto lama yaqaan. 2006 ugu dambeysay in ay mataqaanaa gacanta ku dhayay inay ku soo adkaadaan gool ama ay ku adkaadaan garoonka Old Trafford, maalinkana Adebayor baa gool u dhaliyay, halka gool bay ku adkaadeen. Tani markaa laguma soo badin. Marka adduunyadu wax badan baa ka dhacay, wax badan oo badan baa ka dhacay adduunyadu, yaa waxa in la qiyaasi karin baa ka dhacay. Waxa weeyaan adduunyadu baraha bulsho aan bariga la isticmaali jirin baa kusoo biiray adduunyadu. Tay markaa kuma inuu adkaanin, canugii la dhalay ayaa weynaaday, maantana ciyaar kula daawanaya. Intaasna ma taqaana Arsenal kuma inuu soo adkaan halka.
markaas Soomaaliya madaxweynayaal badan isu bedeshay min farmaajo haddamada qana Sharif Sheikh Ahmed min maxaal yiraahday Hassan Sheikh Mahamud waxa dhanba isu bedelay Soomaaliya intay ku soo adkaan Arsenal garoonka Old Trafford 2016 iyo markaa waliba adduun Soomaaliya adduunyadu waxa ka dhacay wax badan oo wax weeyaan cudur yiraahdo Ebola adduunyadu iska ku soo galay oo haddana laga ciribtiray sida ay wararku leeyihiin oo kaasoo dad badan naftooda gilaafsaday adduunyadu dad badan baa ku dhashay dad badan baana ku dhintay tan iyo markay halka ku soo badilayeen waliba waxyaabaha la yaab kale waxa kamida Mareykanka ayaa waxa uu yeeshay madaxweynihii ugu horeeyay madow kaaba intuu xilkii mataqaana qabsaday waqtigiisa dhameystay maanta isaga tagayo gurigiisa jeefa waana Barack Obama wax badan bay adduunyadu yeelatay oo ilmo yaryar oo maanta kubadda cagtu ka orordayo dhanba yacni ciyaartoy yaryar ayay maanta kubadda cagtu yeelatay legendiyana waa ka fariisteen Luis Dalima Nazario ciyaaruu ka fariistay Ronaldinho ka fariistay Beckham baa ka fariistay waaweynka dhan baa ka fariistay Zidane baa ka fariistay tan iyo markaana kumaynu soo adkaan Arsenal gagada taa Old Trafford kumaynu soo adkaan yacni markii ugu dambeeyay Arsenal ku soo adkaadan 2006 garoonkaga wixii ka dambeeyay odayaashan qaarkood fariisteen wax badan bay adduunyadu ka dhacay yacni balandiyorku ayaa la isku bedbedelay balandiyorku ayaa dhowr ciyaariyahan oo kala duwan ay qaadeen Shevchenko baa qaaday Fabio Cannavaro qaaday waxa qaaday Ricardo Kaka ayaa qaaday balandiyorku haddana ma taqaana ciyaartoy kala duwan baa qaaday ninka la yiraahdo Messi Ronaldo ayaa min shashan jeer balandiyor kala qaatay hadda Modric baa qaatay intaasna kumeena soo adkaan gadagata ee Old Trafford marka waa mara dhac way weeyaan war maradu cishta adduunyo sanad kasta ma tirin karnaa inay yahay marada cishta Arsenal cusub waxa la lahaa wartan waa Arsenal cusub iyaga soo ku soo badin kara halka hadda wali laguma soo adkaan marka waxa waa adduunyadu wax badan baa ka dhacay raga maanta yar yariska kubada cagtu aan kaaga sheegayo ilmo badan bay kubada cagtu yeelatay maanta Lingard kan ordaayay iyo maxaa laha Martial kan iyo Sterling kan iyo De Bruyne iyo maxaa la yiraahdaa waxaan adduunku waalay Mbappe iyo waxaan adduunyadu macnuhu markii ma taqaana Arsenal ugu dambeysay halka ku soo badiyaan ilmay ahaayeen ma taqaanaan yacni aan wadada lagu deyn karno baabuurka dardarayo macnuhu yacni yar bay ahaayeen marka adduunyadu waxa uu dhan baa ka dhacay oo isbeddel baa ka dhacay Arsenal shaqo ma rabta xitaa anigu ku dhaydo ayaa ma taqaana ku guuleystay dhowr iyo toban xabo balandiyor ayli waa yacni un baa hadda waa riyoba waa runta hadda waxa idin sheegayo dhowr iyo toban xabo waa iska toban iyo todoba muutahay hunguri binaadanku waxay isku dagaalaa maanta waa hunguriye waxa weeyaan anigu waxa iga badbatay Messi iyo nin liiraada Ronaldo adduunka waalaya yaa labada nin baa i waalayo yacni waxa leeyahay shashan bay haystaan baa laga badbaadiyay moogtahay berga in kastoo shan haysan marka tan iyo 2006 iyo in halka ku soo badan Arsenal anigu dhawdu baa dhowr iyo toban habeen baryooday markaasna waxaan ku guuleystay toban iyo toban balan dheer baan ku guuleystay oo ma taqaana adduunku aan waalayo anigoo ma taqaana macnuhu heerka ku gaaray yacni ciyaarida yacni wadanka iyo markii wadanka ciyaaraha Africa of Nations intan ku wax kaleey Africa of Nations yacni koobka Africa intan wacdara ka dhigay baa oo ma taqaana ku wax kaleey kooxii qaarada Yurub oo u ciyaaray haddana mid sheegta dhaw waxaad leedahay maxamed qadar yaa midas uu ku cumay madana ka warbad leedahay koox Yurub aan u ciyaaray adduunku kala kiciyaan waalay habeen walba hal balan dheer baan qaadanay ilaa hal habeen mooyaane anigoo ma taqaana abaalmarintii 2018 qaadan rabo habarta iga kicisa hurdado anigoo ma taqaana lay dhahay oo balan dheerku sanadka waxa ku guuleystay oo meel saaray ninka gaaban iyo ninka dheer ee Messi iyo Ronaldo nin yiraahdo maxamed marka la dhiiray habarta kaci tir wariyaha kaka markaaba halka balandor sidaan lagu waayay laakiin tumi todoba balandor rasmi ah la haysta intaasna riyan ku qaaday way wixii ka dambeeyay Arsenal markii ugu dambeysay halka aniga tumi todoba balandor riya qaaday marka wax weeyaan asal shaqo marabtiin ma yahay shaqaysa adduunku wax badan baa ka dhacayo meel maxamed qadar tumi todoba balandor ka haysto hunguri dhib badna hata lix lama iska dhaha balandorida hata ma ka dhigto wallahi tumi todoba ka dhigin habeen kasto anoo ma taqaana difaaciid adduunku waalaya moogtahay adduunka reer Barcelona iyo reer Real Madrid ugu dhibada moogtahay waxay ku leeyihiin maxamed qadar oo adigu Ramos maxaad ka qaadi kartay ku leeyihiin habeen waxaan ka dhigtaa 12 Ramos aan ka wada dhigaaba aan wada marayaan goolka dhalinaya 12 Ramos 12 nin baan Ramos ka wada dhigayaaba aan wareysi ka qaaday oo ka badinaya habeenna 12 wada biikeen safanaya meel saaray marka riyo aniga intaa ku adduunku wax ku qabsaday ma taqaan waxaan islaa yani 7 iyo xataa way ugu yaraatay waxaan isiri waa kaasu daba gaari karaan maanta 7 ka kiciyay balandoorku hal xabna barta macnuhu meel ugu soo baxday marka inuu shaqo ma rabtiin isaan isku dhaama Arsenal ay adduunyadu wax badan baa ka dhacay oo maanta maqlaysan marka waxa weeyaan in kaartu iska si socon doontaayo ilaahay amarkii Manchester United waxaan kala yaabay
burhaantoodu waba kacdaa markay Arsenal arkaan. Yaani Arsenal bas waxaan kala yaabay Arsenal burhaanteedu waba dinsantahay markay kuwa kan la ciyaarayaan. Marka Arsenal imaamad ma lahan oo kullay laakiin xali laba gool bay Brazil la galeen markay inkaarta waa sii socon doonta. Sanad walba tirisa idili tan iyo markii yaani muddada Arsenal halka tagaysa watay 2006 barnaamijyo balboon ciyaaru ku qabto san bulsadka u tirinay. Ma taqaana dadkan warow ha galaan si leeyahay dhiiga ku kaco micnuhu waa wax kaleeyaan. Marka dadkan dhiigu saliingaal looga mirtay malaha waxaan islaah nimankan kiciyo ma taqaana warowaha ku soo kaco ha dagaalaan nin shaqaro ma nin ha daqiiqadii laati lixaad gool lalnaayo sidanaad laga bareejeynayo lixdiilaad dalnaayo lixsagaalaad laga bareejeynayo yahu waayahayo ciyaaro kale xiise badan baa inuu jiray Liverpool Allah ilaahay amarkii niman shaqaraba haddaad rabto waa ku waayo waa redis waa kaya fiiri xali ragii waaweynaa xitaa inta keed lagu geliyey ayaa Liverpool daqiiqada kutay afraad gool lagu bilaabay Jacock uu ciyaartu ka dhaliyay ay saddex gool ku bedeleen ka war nin shaqarabo nin horyaal rabo nin hunguri uu hayo saasa lagu garanaa waxba imaamada Liverpool ma haysan kartid nimankan nimankii hore ma ah dadku waxay isleeyeen maxamed qadar oo Liverpool yaqay Liverpool sheedii hore la waayay bari iska kacsan tahay bari iska ku faysay dadkii leen war waxaan adduunyadu waa gudubtay adu meeshna ma tagnaanaysa war waxaan Liverpool saadal fiican bay leedahay sanadkan keenay gisha hal gool bay intee bilmuhu bilaabeen bay inta laga bareejeeyo meelna ayaa bareejeeyo beddel waxa ku soo galay Famin waana u labeeyo shaqiri ayaana ka saddexaad ciyaartu ka dhaliyo marka Liverpool saddex gool iyo gool bay ku adkaatayo niman shaqarabo waa kuwaka hay Allah City ay kuwaka maharan ilaahay amarkii ar Liverpool dib badna wala had Liverpool taageerayaashu waxay u diyaarinayaan sabtidu inay gambar ugu fadhiistaan City 8:30 daqiiqo fiidnimo inay mataqana markay ciyaarayaan Chelsea iyo Manchester City marka waxay leeyahay Liverpool yes kulankaas baan u fariisaneynaa Chelsea iska adkayay leeyin laakiin Chelsea marka aad fiiriso waba niman Wolverhampton ku wareeray xalay laba gool iyo gool baa lagu garaacay Chelsea Wolverhampton baa ka adkaatay marka Liverpool shaki yaa galay Xisleen oo riyo xay Chelsea yaa qayb badan kartay malaha ilaahay amarkii baraaji xitaa ilaahay ka keenay kuwaas laba bicili kara Xisleen yaani niman Wolverhampton ay ka badinayso City ay isugu shaqo ma rabaan nimankan shaqo ma rabaan Chelsea shaqo ma rabaan nimankan hunguri horyaal waa ka soo dhamaaday malaha Zaraad saaka wuxuu lahaa anagu 4 sanaan u dagaalamayna haday tahay kulan maskaxeed aduu yahay mind games ka duu yahay yaani ciyaarta maskaxda haday tahay waa gooni laakiin Zari kullay wuxuu saaka lahaa 4 aan u dagaalano marka niman Wolverhampton ku wareersan shaqo ma rabaan nimankan shaqo ma rabaan iska dhaaf Sari gool daradii ugu horeeyay ku soo gaartay ayaa maye waba door goor horena soo gaartay oo Premier League Tottenham baba ka adkaatay oo ciyaartu laba gool daray hadda si marayaan wixii ay ma taqaan aan beatinayaan left check ayaa inta gool u bilaabay daqiiqadii 80aad ciyaarta ayaa Chelsea lagu soo laba kacleeyay qaybta labaad Raul Jimenez ayaa bareejay daqiiqadii 90aad ciyaarta halka ciyaartoga Diego Jota uu laba gool iyo gool ciyaartu ka dhigayo blue waa la garaacay waxayna la ciyaarayaan sabtida soo aadan kooxda kubada cagta City Hertz Liverpool waxay leeyeen ari xayniyo jalsiya qay ilaahay hadu wax nooga keenay waa iska daawanina maxaan sameeynaahay niman Wolverhampton ku wareersano ka badi waay City wax looga sugay inay ka keenin karaan isleeyin marka reer Liverpool City waa kala harilaayeen marka ciyaaraha ka waxay ahaayeen kuwii Premier League dhacay Tottenhamna 3 gool iyo gool bay ku garaacday Southampton marka waa kaayo ciyaarihii dhacay halka Barcelona ay xalay adkaatay ciyaaraha koobka dalare waxana ay 4 gool iyo gool ku garaaceen kooxda Lyonsa iyadoo odayaash waweynaa ay ciyaartu daawanayeen ka daawanayeen kamno Munir Haddad oo xali gool dhaliyay Dani Suarez oo laba gool dhaliyay Malcolm oo isaguna gool dhaliyo iyaguna dalreeb ay ciyaareen caawana Madrid baa ayuu ciyaari doonta ciyaaraha ka ay koobka dalreeb marka waa kaayo inta aan ma taqana eegin wararka ugu waaweyn maanta ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee taariikheed laga bartay waxa kamida macallinka United Mourinho asagu ku fiican yahay rikoorka uu Arsenal ka haysto marka guriisa kula ciyaarayo Mourinho kaliya hal jeer baa laga badiyay 16 ciyaarood oo Arsenal uu Premier League kaga horimaaday garoomada kooxdiisa 7 ciyaaroodna waa ka badiyay 8 ciyaaroodna baraaj uu la galay hadda waa unbeaten asaga tartamada dhan garoonkiisa marka lagu ciyaarayo Arsenal hadda weeyaan qudhoodu waa unbeaten 20 ciyaarood oo la soo dhaafay tartamada dhan oo waa rikoorkooda ugu fiicnaa tan iyo 2007 marka Arsenal shaqo cusub waa unbeaten 20 ciyaarood ka war waxa ugu dambeysay sidan sameeyaan laba kooxood oo ugu dambeeyay markaas 28 ciyaarood oo aan beatin ahaayeen marka waa wax kaleenayaan cid inkastoo yacni ay ku soo adkaan halka ka la rabay ha United qudhiidu sanadkan waa ku wareersan yihiin garoonkooda Old Trafford hadda waxaba laga dhaliyay 10 gool xilli ciyaareedka 7 ciyaarood ku ciyaareen waxay la mid tahay yaa yacni hadda 10 gool baa laga dhaliyay ka war 7 ciyaarood ku ciyaareen garoonkooda sanadkan sanadkii xilli ciyaareedka hore 2017 9 gool baa laga dhaliyay ka war 18 ciyaaroodna ay ku soo ciyaareen marka inta 18 kulan oo sanadkii hore dhan ayaa waxa lagu dhaliyay 9 gool bar kaliya haddana 10 gool la sii marsiinaya marka waxa weeyaan difaac xumo iyo difaac digaayo Brianka wareersan bay hadda xaalkoodu sida ku noqday United Arsenal aan riyade qudheedu waxa weeyaan ilaa hadda qaybtooda hoggaamaan u qaban Premier League 15 ciyaarood buu sii maraya hal mar Arsenal kumaan dhameysan qaybtooda iyaga hoggaanka haya ha ilaa hadda iyagu waa kooxda
aanu wali qaybta koowaad ciyaarta hoggaanka qaban xil ciyaareed ka noob marka Arsenal waa laga yaabay yahay hoggaanka ma qabtaan ciyaarto koley waka hey marka Arsenal rekordka waa iska sii sugi doonaan inay mataqaan halka ku soo adkaan United ciyaartida soo aadna waxay la ciyaari doontaa kooxda Fulham Arsenal waxay la ciyaari doontaa Huddersfield waxa kale oo jirtay Liverpool inay xali badan waxay ka dhigantaa waa rekordkooda ugu fiicnaa ay ku bilaabasho Premier League waliba Liverpool hadda 6 gool baa laga dhaliyay 18 ciyaarood Premier League waxay bareejeen rekord Ingiriiska u yaalay kooxaha United oo sameeyay 85 oo Arsenal sameeyay Chelsea oo sameeyay 24 iyo 80 marka yaani in mataqaan 18 ciyaarood koox looga dhaliyo goolasho ugu yar marka waa qatar badan kuwa kan oo Alisson Becker baa haysta arrakaas gacmaha weyn war waxaan iyo Liverpool waxa hayo marka laga tago weeriyahanada iyo difaacooda adag marka laga tago Van de Chainayan war wallahi waxa kale qatar ka yihiin waa Alisson Becker war waa nin qatar badan iyo ninka haya ninka wayan war ninka Roma oo iska galab oo sanadkii hore jamliigu meeshuu keenad ogeeyeen oo barasho ku dhagay war ninka waa qatar ninka reerisna ba gol haye habarta gol haye awoga gol haye adoga gol haye isaga gol haye farac gol haye nimo maxaa laga qaba karayaa marka daraad wuxuu aaday xaflad talin ka dhacaysa waxa lagu soo siiyay gol haye sanadkii hore ugu fiicnaa ciyaaraha Serie A marka Alisson Becker waa ninka shabqis ilaalinaya hadda Becker waa unbeaten dhamaan 15 ciyaarood ugu horeeyay Premier League xirfadiisa Liverpool wuxuu la sintay rekordkii hadda kor uu sameeyay Jafri Mascherano oo Liverpool ku cusbaa isagoo 27-dii 15 ciyaar ugu horeeyay aan laga badin marka ninkan wali waxa uu ku rimeen gareysan yahay yaani unbeaten ku yahay ninka kan yaani 15 kulan Premier League Liverpool ugu horeeyay uu ciyaaray waa laga badin waliyo waxay sidoo markii ugu horeeyay Mohamed Salah Firmino Imane midkood aan Liverpool ugu soo bilaaban safka koowaad ee kooxda tan iyo May 2017-dii marka ay West Ham ciyaarta la ciyaarayeen saaso ay tahayna Manim Kate Salah Kate Firmino Kate waxa dhan iyagoo Kate ku soo wada bilaawday yaani aan midna ku soo bilaaban safka koowaad ayay haddana ma taqaana badiyeen maxaa laga qaba karaa marka nin horyaal rabo saas uu qatar u yahay waa badina ilaahayow haduu ku orijeeyo iyo haduu mataqaana ku istorjeeyo iyo haduu ku shaqireeyo galab la galabna haduu safaxta waa badinaya marka nin shaqo rabo waa la yaqaan asaga habe ninka horyaal rabo waxa lagu dareemaya habeenkii ka jabanta isfurdaami habeenkad kacsan tahayna shan gool iska farri yaani dhaku badi marka nimankan qatar waa nimankan waa ku tuuray ciimaamada ma haysa kale ciimaamadooda iyo niman kale sheekh mansuur ciimaamadooda oo garabka ima saarna waa iska tuuray ha waa iska tuurayo ninku haduu ka fiican yahay waa lagu tuuray Firmino taabashidi ugu horeeyay markuu ciyaartu badal ku soo galay hore ka dhaliyay waxaan waa wax ka tawani uu kan waa laga yaabay cunuga Brazil uma baahna asagu Firmino waxa uu leeyahay uma baahna kubada inuu fiiriyo yaani markuu gool dhalan uma baahna inuu goosha fiiriyo haduu iska jeedo xataa goolku waa dhalanaya ka Brazil oo gashay maxaa laga qabanayaa ragga Brazil ku waa qatar ya wuxuu ahaa kulankii kontanaad ee James Milner Premier League gool ka dhalinayo xirfadiisa haddana aan laga badinin yaani kulan uu Milner gool dhaliyay ma dhicin kooxiisa in laga badiyo Premier League xalina kulankiisii kontanaad ayuu Premier League gool ka dhaliyay oo aan kooxdiisu laga badinin marba haduu ka gool dhaliyo lagama badinayo hadaba Pali tafamo waxay ku booqan doontaa iyo Brighton halka Liverpool ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Bournemouth Liverpool ilma bariyaan wax ma qaba karayaane waa weyn kulub halaal sugo kuwa sidii wax ka qaba karaan ilmu wax ma qaadi karaan maleenayaan hadaba Chelsea guldadii xal ka soo gaartay kooxda Wolves waxay ka dhigan tahay blow wallahi yaabay horyaalkoodu ba horyaal ma jiray kaalintooda waxa u dagaalano yaani waxay ugu dhigan tahay hadaba in lagu soo agdhawaanayo Premier League ba booskoodi ba ay qatar ugu jiraan hadda Chelsea waxay ka dhacday booska afraad oo hal dibcood bay ka horeeyaan kaliya Arsenal oo leh 3 dibcood Chelsea waxay leedahay 3 dibcood Chelsea waxa ka hormaray Tottenham booska saddexaad ciyaartu gashay marka waxa la leeyahay Leipzig ayaa ah ninka qad dhexe ugu goolasho badan kooxdan blue 3 gool ayuu dhaliyay 3 ciyaar la soo dhaaf Premier League marka Leipzig iyo ba qatar banaqad badnaadayo aad u ciimaamad badnaaday marka waa ka ciyaari xali dhacay markaad fiirso Barcelona Mourinho haddii taabashadiisa ugu horeeyay Barca waxa xali dilinta ganaaxa gool ugu dhaliyay kooxda kubadda cagta Cultural sidoo kale kooxdan Cultural marka ciyaartoy Madrid ama Barca uu ku horimaadaba wuxuu ku sameeyay caawin 3 gool buu ku sameeyayoo fiir hadda 2023 ciyaartoyga Ivan Rakitic xali 3 caawin buu ku sameeyay kooxda taa isagoo kabtanka Barca ahaa sidoo kale waxa kooxdan caawin 3 ku sameeyay dakor ciyaartoyga lagu magacaabo James Rodriguez marka wakaayo waxay ahayd ciyaari ugu horeeyay ee Premier League oo yaani waa markii ugu horeeyay kulamada Premier League dhamaan 20 kooxood ee ciyaare ay gool wada dhaliyeen tan iyo November 2017-dii 2010-kii marka oo kulamadii 15-aad oo dhanba yaani koolal laga wada dhaliyay marka waxa lagu leeyahay Premier League waxay ahayd todobaadkan dhamaan 20 kooxood dhanba gool bay dhaliyeen David Gain wuxuu noqday goolhayi ugu horeeyay Aubameyang ka hor istaaga kubad target ah yaani Aubameyang 10 kii shot uu tooray 10 gool ku dhalimaan la weeydo yaani wuxuu noqday goolhayi ugu horeeyay ee ninkan goolka ilaaliya muddo 102 maalmood ka hor baa ugu dambeeyay Fabianski ba goolka badbaadiyay marka
Aubameyang ugu dambeeyay inuu goolka badbaadiyo. Tan iyo 102 maalmood ka hor, Aubameyang kubadu goosh ku turbo gool bay ahayd. Xaliba ninka markaa qabtay la yiraahdo Digay. Marka waa ka ciyaarihii la ciyaaray ee horyaalka Premier League ee xalay iyo horyaaladii kale yaacni uu ku jiray Jarmalka uu ku jiray iyo no waa uu ku jiray maxal lahaaye dalreego ku jiray marka hadaba waa ka Arsenal waka ay xali barajuu gashay waanay si socod doon taariikhooda inay muntaxana inuu ku socodkaan halka kaayo ilma badan baa dhashay wareen ilma badan baa la si dhali doona adduunkan waxa weeyaan faca ka harin kaar weeyaan Arsenal ay maradan cusho sanad walba ultrafood lama sheegsheegi karayo waye wararka ciyaaraha maanta waxa maxaa ugu waaweyn hadaan kabti karinta karin yani aanu soo koobno lagasad waxa la uma qalmay inuu binji ku si hayo ninka lagu magacaabo unay imri waxa la weyn safkiisa kuwaad ninka kan farta ka saara yani ku soo bilaabay markuu soo galay gool mu dhaliyaayo saari wuxuu leeyahay kuwaad ma jirtee bal afraad aanu dagaalano soo kaliib isugu ciyaartooga waxyaabaha maanta ugu waaweyn marka aanu fiirina waxa iyana kamida United waxay xiisaynaysaa daayir u ciyaara kooxda Galatasaray oo la yiraahdo ciyaartooga Ozan Kabak baa yiraahdayo Neymarna waxa uu xaqiijin ku soo dhaqaaqay doona ciyaaraha Premier League mar la weydiiyay su'aal ah inuu Premier League mar imaan doono wuxuu sheegay taas inay suurtagal tahay Juventusna waxay hadda la xiriiraysaa ciyaartooga Isco isaga Ronaldo inuu dib u heshiisiiyo dib isugu keenan bay rabaan oo halka ay wada geeyaan Arsenalna waxa la leeyahay waxa January raadadarka u saaran ciyaartooga weerarka ah ee kooxda Club Brugge Wesley Morios waxa kale oo yana maanta ciyaaraha ugu waaweyn ee marka aan ka tagno kala iibsiga ciyaartooga ayaa intaanu ka bixin waxa jira 25 yaani waxa jira shan iyo labaatan ciyaartoy oo waaweyn oo 2019 laga yaabo in ay kooxo cusub ku biiraan ayaa jira kooxo soo qaliisugu ciyaartooga laga raadinayo waxa kamid ah difaaca lagu magacaabo Toby Alderweireld waxa ku jira ciyaartooga lagu magacaabo Mario Balotelli waxa ku xiga Matteo Darmian waxa ku jira Ousmane Dembele waxa ku jira Brahim Diaz waxa ku jira Fabregas kuwa dhamaan suuqa laga wada raadinayo waxa ku jira Gary Cahill waxa ku jira Oliver Giroud waxa ku jira Eden Hazard yaa warwaal badan yahay rag badan oo badan ba liiska ka ku jira Janaayo bixi karaya Ibrahimovic oo Galaxy u ciyaara ku jira Isco Real Madrid waxa ku jira Koulibaly Anthony Martial Men Savic Men Victor Moses Men warwaal badan yahay Benjamin Pavard ba kamida oo isagu Faransiiska difaaca ugu ciyaarayay Baytek ba kamida Janaayo weerar ku ciyaara warwaal la badan yahay Bolisic ba kamid oo Dortmund ah Andre Rabiot ba ku jira Aramsi ba ku jira raga bixi kara Janaayo wali waxa ku jira Daniel Rugani oo Juventus ah Milan Skriniar ba ku jira oo Inter ah waa la badan yahay Dani Suarez ba ku jira isaguna Barcelona waxa ku jira Sandro Tonel waxa ku jira Junior Weigel ba ku jira waa shan iyo labatan ciyaartoy oo bisha Janaayo bixi kara Rookie Book waa loo banbagay bandhigiisii xalay waa wiil yar oo Qatar oo Barca u ciyaaro inuu ku waa Qatar ee waa wiil yar oo soo baxay si uu yaryahay suu ciyaarayo ismaalo marka wiilku waa wiil cimaamadan oo Qatar ah waxa kale oo yana maanta ugu weyn ciyaaraha Barca dhaawac kale ayaa ku soo baxay hadana malkon ayaa xalay dhaawac ciyaartu looga saaray waxana yaani inkastoo bedel ku dhamaaday haddana waxa la arkay in isagoo dhaawacmay ciyaartan la isaga sii hayo isagoo dhaawacman waxa taay ka dhigaysa Barshon dhibaatooyin dhaawac ba ku sii kordhaya Rafinha oo muddo dheer maqnaan doono Roberto Umtiti Suarez Arthur Sergi Sambar guud ahaan ciyaartii badan ba Barca ka dhaawacan waxa kale oo ugu muhiimsan maanta Dani Suarez wali maan u ilaayo kubada cagta sidoo loo ciyaaro kadib markii xalay ka uu laba gol ciyaarta ku dhaliyo walina waxa raadinaya kooxo badan oo qaarada Yurub ragii waaweyna sida Suarez Mbappe Messi waxa la arkay in ciyaartu kor ka daawanayno ciyaartii Barca ka mnu ku ciyaareysay halka Zari uu leeyahay waxaan ka codsan lahaa Hazard inuu nolol si joogo hadii uu ma taqaan raali ka inuu loo inuu noo ciyaaro ilaa warar baa sheegayaan Real Madrid ay ciyaartooguba heshiis la sii gaartay yaani ay doonayaan heshiis la gaaraan inta aanu heshiis cusub qalin ku duugin Sarri wuxuu sheegay maana walba isku dayayaan inay Hazard ciyaartaan heshiis ka siixaan laakiin sida la shaaciyay Real Madrid ayaa heshiis la gaartay in Hazard si ay ugu hortagaan qandaraas kordhinta ay Chelsea doonayso hortiisba yaani Real waxa sidaa ninkan maana walba isku dayayaan Chelsea heshiis ka siixaan laakiin waxa warar ku sheegay Real Madrid in waxay doonayaan in heshiis hor dhacba ay la sii gaaraan Hazard si aanu heshiis cusub u siixin heshiiska hadda Eden Hazard ayaa dhacaya 2020 soo lamina in dhamaadka xilli ciyaareedka marka la soo gaaro in hal sano oo kaliya ayaa ma taqaan oo arsanaan doonto qandaraaskiisu wargarku ayaa waxa sheegay Real Madrid inay diyaar u tahay Chelsea ay lacag iyo koofis ugu darto si ay Hazard ugu qanciyaan ka qaadashadooda marka Chelsea waa laga yaabaa Hazard in laga qaato marka waa baqayaan waxyaabaha kale yana maanta ugu weyn ciyaaraha waxa kamida ninka lagu magacaabo Juventus tababareedu ninka la yiraahdo Allegri asaguna waxa weeyaan waa caraysan yahay wuxuu u caraysan yahay Cristiano Ronaldo aanu la siin sanadkan jaysada Ballon d'Or waxaanu yiri waxay ila tahay oo ayaan ku fikirayaa Ronaldo inuu qalmi sanadkan Ballon d'Or halka tababare Barcelona uu yiri umaanu qalmi Messi in la geliyo kaalin sanad marka tababaraha Barcelona iyo tababaraha Juventus bar labadooda ciyaartay ku kala danaanayaan waxay leeyeen ka Juventus wuxuu leeyahay Ronaldo baa u qalmi Ballon d'Or ka Barcelona wuxuu leeyahay umaan qalmi Messi in kaalin sanad laga tuuro
waxa kale oo maanta yana ciyaaraha ugu waaweyn horyaalka la liigu horyaalka ugu khatarta badan qaarad dirub waxa ku cadeynaysa abaalmarinadii ugu dambeeyay qaarad dirub la wada bixiyaba iyaga ayaa qaatay premier league aan iska horordhay iyo talyaanigan iyo bundesligaan iyo si ma gaari karaan horyaalkan isbain maxay horyaalka isbain inuu kan ugu awooda badan yahay waxaad ku dareemaysaa abaalmarinadii dhan ay kubada cagta la bixiyaga qaatay sanadii u dambeeyay kubada cagta wax walba oo koobab ah abaalmarin ayaga qaadanay u fiirso 10kii abaalmarin ugu dambeeyay balandoor la bixiyo ya laga soo bilaabo 2009kii balandoorka waxa qaadanaya ciyaarihana jooga Spain ba qaadanay Messi Ronaldo ayaa 9 sano kamid kala qaatay balandoor sanadkan waxa la siiyay Madrid 10kii balandoor u dambeeyay marka waxa qaadanaya ciyaarihana ka ciyaaro horyaalka la liiga marka la liigu lama galo marka 10kii balandoor u dambeeyay ciyaarana la liiga ka ciyaara qaatay okay ba taas weeyaan abaalmarinta the best eviva waxa ina la bilaabay abaalmarinta bixinteeda lagu timid lixdi tani markii abaalmarinta bixinteeda la bilaabay lagu timid lixdi waxa ku guuleysanayay ciyaariyahanno ma taqaana Spain jooga ka ciyaar horyaalkoodu waana Ronaldo iyo Luka Modric oo iyagu horyaalka Spain ka ciyaara okay taasna waa taa abaalmarinta FIFA cusbadna iyaga daldalnooyo okay tartanka Europe League lix kamida sagaalkii Europe League u dambeeyay waxa qaadanaya kooxaha horyaalka Spain qaadanaya Atletico Madrid is a Villa ayaa koobkan inta badan maamulaytay 2009kii marka laga tago oo laga reebo Porto iyo Chelsea iyo United oo saddex halal kala qaaday intii kale ee Europe League la dhigay 9kii Europe League u dambeeyay lix kamid waxa qaaday marka nimanka Spain Rayo Blancos ka kooxda la yiraahdo Atletico Madrid yaa ayaa qaadaysay 2009kii 2010kii 2012kii yani Atletico waxay qaaday saddex bay qaaday halka kuwana ay qaadeen saddex ay qaadeen Sevilla marka labada dhinac waxay haystaan min saddex jeer bay kala haystaan marka waxaa lagu leeyahay taas waliba saddex kamid safiil xirir u qaaday marka waxaa lagu leeyahay sagaalkii abaalmarin ugu dambeeyay sagaalkii Europe League ugu dambeeyay lix kamid waxaa qaadanayay kooxaha reer Spain baa qaadanayo marka waa laga yaabayo kuwa kan ee Spainka ah ha min saddex bay kala haystaan Atletico iyo Sevilla Manchester iyo waxa soo dhex galay Porto iyo waxa soo galay Chelsea mooyaane marka taas weeyaan haye koob kooxaha adduunka oo ay ka qayb galaan kooxaha soo qaada oo koobka Afrika ka Champions League ka America waxa uu dhawl marka la isku soo dadaro kooxaha soo qaada ciyaara hadaba koobkan ee Club World Cupku waxa qaaday Barcelona iyo Real Madrid 4 sano u dambeeyay ka war 4 sano u dambeeyay koobkan kooxaha adduunku Barcelona iyo Real Madrid baa kala qaybsanay taasna taas oo iyaga haysta market geedka ka dhan kale Super Cupaha 10kii Super Cup u dambeeyay yaani 10kii UEFA Super Cup u dambeeyay sagaal kamid waxa qaaday kooxaha Spain marka laga reebo hal mar oo Bayern Munich ay qaaday inta kale waxa qaadanay kooxaha Spain baa qaadanay Bayern Munich baa koobkan qaaday 2013 marka Spain awood weeyaan haddana u fiirso abaalmarinta Golden Shoe ee ninka ugu goolasha badan Europe 10kii kabood u dambeeyay waxa qaadanay ciyaartoy ka ciyaara Spain baa qaadanay marka laga reebo hal jeer abaalmarinta shan jeer waxa qaaday Messi saddex jeer waxaa qaaday Ronaldo laba jeer waxaa qaaday Suarez mar Suarez wuxuu ku qaaday Spain buu ku qaaday marna Liverpool buu ku qaaday isagoo la qaybsaday Ronaldo iyo Diego Forlan marka sagaalkii kabood u dambeeyay ee la qaado waxaa qaaday Spain oo kabta dahabka Yurub Spain baa qaaday marka laga reebo hal sano oo Ronaldo la wadaagay Suarez tan kalena abaalmarinta xidiga ugu fiican sanadka Yurub tan iyo abaalmarinta marka la bilaabay oo aad sanadka Madrid ku guuleystay waxaa ku guuleysanayay ciyaarihana liiga ka ciyaara abaalmarintan waxaa la bilaabay lagtu ku wadiya la bilaabay hal jeer marka laga reebo Mooyaane oo uu qaaday Frank Ribery oo Bayern Munich ku qaaday lagtu misdaxdi inta kale waxaa qaaday Messi Andres Iniesta Ronaldo Modric Ronaldo Messi ama marka soo noqday marka abaalmarintan tan lagtu ku wadiya markii la bilaabana xidiga ugu fiican Yurub sanadkana waxaa qaaday ciyaarihana la liiga ciyaara hal mar marka laga reebo oo uu Ribery qaaday waxaa kaloo maanta in ciyaaraha weyn Crespo waxa uu saadaalay Juventus sanadkan ugu cadcaday ku guuleysiga Serie A halka Christian Vier uu qabo in Juventus laga adkaan karo ciyaarta habeen dambe ay la ciyaarayaan Inter Milan Juve iyo Inter baa ciyaaraya habeenka Jimcuhu ay sii baxayso sabtina ay soo galayso bal maanta intaa ku dhaafno wararkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha